awan dega ya cina degele ya degu turu behdu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mana sahabat dan jala dan salamai wa sahabki Nomad Bishar Ibrahim aku mengalir mati min YouTube yang nak tinggal suatu sama mati official pada nanti nol subtan subscribe nusar siapa nol suatu kembali aku furo dan mati min masih tina sahabat dan jala syahdi syalat dan sugli won ayai nukotai dan siapa sahabat dan ugaru mukal kena share deh hadi at kaya like sar wixii fikrad aad qabtiina comment iga gudba ma asintii dhamaantiin ee shaahada shalay tan soo galay muuqan ay noqotay shaahada koowaad ee maanta ciyaareys ma haytay Hannover Alsemia iyo Watford way ee shaahada labaad Antritatis Porto iyo Braga way ma asintii dhamaantiin labada shaahood way maanta shaahada uu macquulsanaa jiro marka laga faa'iideysto insha Allah guul ay rajaynaa mar walba.